jwaa jilaa ilkacse oo ka mid a ciidamada difaaca shacabka beelweynta habar jeclo waxaa markii ugu horraysay uu bannaanka soo dhigayaa su'aal si weyn la isku weydiinaya islamarkaana la xidhiirtaa buqdharkayn iyo xaaladda ay ku sugan tahay dad badan waxay isweydiinayeen buqdharkayn yaa gacanta ku haya mahuwanta ayaa la wareegtay sida ay sheeganayaan oo gacanta ku haysa mise ciidamada difaaca shacabka ee beelweynta habar jeclo ayaa magaalada maamulaya oo gacanta ku haya jilaagu waxa uu si weyn goobjoog ugu ahaa dagaaladii kala duwanaa ee aagaas ka dhacay muddo dhowr bari ka hora waxa uuna ku sugan yahay aagaggii kala duwanaa ee dagaaladu ay ka dhaceen su'aasha ah buqhdharkenya gacanta ku haya waa mid ay adag tahay in si rasmiya looga jawaabo waxaan sadaa furaynaa xoga muhiima oo la xidhiira deegaankan nolosha ka jirta waxyaabaha iska beddelay sababta isaga dagaaladu ay ugu soo laablaabanayaan iyo sidoo kale ugu dambayn su'aasha muhiimkaa ee ah yaa gacanta ku haya tan koobaad su-aasha yaa gacanta ku haya magaalada buuqdharkeyn waa mid iska cad oo jilaa-ilka casaba uu ka jawaabay intaad maqlayseen oo ah in ciidamada difaaca shacabka ee beelweynta habar jeclo ay magaaladan gacanta ku hayaan waxaase jirta in uu ku daray arrin kale oo xoojinaysa sheegashada huwanta iyo sidoo kale shak shakiga ay qabaan dad badan oo reer somalilanda taasoo ah inuu sicad u leeyahay buqdharkeyn marka aan joogno waxaa noo muuqdo gaadiidkii huwanta ciidamadoodii ayaa halkan dhow oo yeela sokadiisaa islamarkaana aan waxba ka fogayn buqdharkayn oo marka ay doonaan ay soo geli karaan ayay joogaan waxa uu leeyahay dagaal ayay ku soo qaadeen weerar ayay ku yihiin waa la og yahay waana laga warqabaa haddana ma jirto cid u dhaqaaqi karta kooxaha u wantaahee ku sugan duleedka magaalada buqdharkayn taas oo muujinaysa in weli ciidamada difaaca shacabka habar jeclo oo keliya lagu daawanayo dagaalkan kooxaha uwanta ahi ay isku soo bahaysteen jilaa-ilkacase waxa uu si cad bannaanka u soo dhigayaa fashilka ceebta iyo sidoo kale guuldarrada dul hoganaysa marka lafiriyo, lan, la fiiriyo guud ahaanba shacabka somalilan oo laga rabo markan in ay bixiyaan jawaabta ku habboon tallaabooyinka la qaadayo sidoo kalena ay meel mariyaan go'aanada gaarka ah ee saamaynaya deegaanadooda iyo noloshoodaba jilaagu waxa uu si weyn u, u bahdilayaa dadka inta badan isaga weydiinaya ama ya, ya ha aasha, ka hadlaya yaa gacanta ku haya buqdharkeyn waxa uu leeyahay buqdharkeyn ciidamada difaaca shacabkaee beelweynta habar jeclo ayaa gacanta ku haya innaga ayaa joogna oo maamulayna balse su-aasha iyo waxa meesha yaallaahi waxay tahay maxaad ka maamulaysaa magaaladan maxaad gacanta kaga haysaa marba haddii kooxiii huwanta ahaa leyrarkoodu ay xaloo dhan ka iftiimayeen meel aan waxba u jirin magaalada waxa uu leeyahay dadka buuqdharkeynjooga cabsi ayay ku joogaan walwal ayaa haya mar walba ayaa lasoo weerari karaa huwantuna waxa ay wataan hub ka badan kuwa ciidamada difaaca shacabka ee beelweynta habar jeclo waxa uu jilaagu sacadu sheegayaa in looga baahan yahay ciidamada somalilan in qayb muhiim a la keeno furintan iyo aaggan isla markaana ay ka garab dagaalamaan ciidamada difaaca shacabka ee beelweynta habar jeclo sidoo kalena waxa uu sheegayaa in marwalba lama huraan ay tahay inay qaataan islamarkaana beelaha kale ee reer shakh isxaaq ay usoo diyaargaroobaan inbuqdharkeyn iyo meelaha kale ee la midka ah ay ciidamadooda soo fariisiyaan taasoo muujinaysa in inta badan su-aasha ay dadku isweydiinayaan ay iska caddahay oo ay tahay buuqdharkeyn dadkii lahaa ayaa gacanta ku haya waxaase isweydiin mudan haddiiba aad gacanta ku haysid goormaa gacantaada laga bixinaya waa daqiiqad kasta ayay dhici kartaa ma ahan taas macnaheedu in ciidamada difaaca shacabka habar jeclo aysan dagaal diyaaru ahayn balse waxay tahay marka adiga gundahaaga laysku haysto deegaankaaga lagu dagaalamayo waxay mar walba saadaashu muujinaysaa in haddii faraha la isgeliyo laba gari laba nin kama qosliso oo mid kamid ah labada ciidan ee dagaalamaya uu guulaysan karo marka haddii huwantu wax weerara ay qaadaan ama lagu qaado oo ay guulaystaan waxay ka dhigan tahay in buqdharkeyn iyagu ay gacanta ku hayaan sababtoo ah marka horeba waxba uma jirin oo xabadda dhacdaahi meesha ugu horeysa ee ay saameynayso waa buqdharkeyn waxa uu jilaagu si cad u soo bandhigayaa halka ay ku sugan yihiin oo ah gudaha magaalada inaysan dhanka yeelo uga bixi karin islamarkaana ay joogaan ciidamada huwanta wuxuuna leeyahay xabadda ugu horreysa oo dhacda waxay si toosa u soo gelaysaa magaalada boqdharkeyn haddii hal mar ay isku dayaan ciidamada difaaca habar jeeclo in xitaa taatika dagaal ahaan ay wax yar dib uga baxaan xabadda socota waa xaqiiq in huwantu yaan, isa, ay gacanta ku dhigayaan magaalada boqorarkeyn taasoo muujinaysa culayska kala duwan ee magaalada saaran iyo sidoo kale qaabka ay dhinacyadu ugu muuqdaan in si walba ay ugu fashilmeen dhammaanba howlihii kala duwanaa ee ay, ay qaadanayeen taas oo ka dhigaysa in xaaladdu ay tahay mid mar walba saamayn ku yeelanaysa noloshoodana si weyn u badelaysa muqdherkeyn waxaa looga baahan yahay wax walba oo gurmada beesha habar awal oo keliya ayaa u muuqata hadda in ay ka soo baxday ama gurmadkan ay si toosa uga soo dhalaashay şey madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa laga sugaya xukuumaddiisa iyo wixii ay ugu tala gashay buqdharkeyn iyo taageeradii uu sheegay ciidamada difaaca shacabka ee beelweynta habar jeclo in uu ku taageerayo taas oo laga sugayo sidoo kale waxaa si weyn loola yaaban yahay isha lagu hayaa islamarkaana dadku ay fahmila-yihiin sababta keentay in muddo intaas la eeg guddiga garxajis ay ka fakarayaan go'aanka ay qaadanayaan warka ay soo saarayaan iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay ku wajahayaan dagaalada waxaana laisweydiinayaa haddii buqdharkeyn ay huwantu gacanta ku dhigaan deegaanada kale e xiga so ma noqon doonaan kuwa garxajis ma waxaa jira wax ku gaara habar jeclo maxay tahay sababta iyaga dagaalka loogu fiirsanayo dhammaanba reer somalilan waxay u muuqdaan markan inay garab taagan yihiin ciidamada difaaca shacabka ee habar jeclo <متحدث> حدي مدحوين مسبحية حكومة ديسو أي لا ويدو قرش الرسمية أو لحريرة حريرة دقالة نعيا يسيدو كلا إناي هلعنا عيد مدى دفاعة هبرتش علو أقبكا سادكا يسا هيدا أوبا هايهين سيدو كلا مدى كبر بردقالة ملاها عيدن كان دفاع شعبكا وحينو قندون إن شعبكو أي سعادو غشيغان مدحوين مسبحي إن قبيهان بأويس عسلو كنا فشل مي هو جامن تدقالك. taasoo ah waxa ugu badan ee hadda dadku ay isha ku hayaan iyo su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo buqdharkayn waxay u baahan tahay hadda gurmed dhanka ciidanka gurmed dhanka saadka gurmed sahayda ah iyo gurmed dadka shacabka ah ee guryahoodii la gubay la barakiciyey maatidoodii la laayay qaybna la qafaashay si rasmiya u saamaynaysa taasoo ka dhigaysa xaaladdu inay tahay mid mar walba saamayn yeelanaysa dhinacyaduna ay ka fakarayaan hadba tilaabooyinka ay qaadayaan oo muujinaysa cidda guusha leh iyo cidda guuldarada leh jalaa-ilka case waxa uu leeyahay guuldarada waxaa leh mar walba cidda deegaankooda lagu dagaalamayo maadaama dhibaato walba oo dhacda ay deegaanka saameynayso haddii laas caano si weyn dadku ay uga barakici jireen dagaalada dhacana dad badan oo shacab ay ku dhiman jireen hadda buqdharkeyn ayaa booskii ku jirta mar walba haddii aan laga durjin kooxaha wu wanta oo yeele aan lagu dagaalamin macnaheedu waxay ka dhigan tahay dadka buqdharkeen inay baabi'i doonaan shacabka wax badan gaari doonaan guryuhuna ay burburi doonaan dhuuxa wararka amuuraha idinkuugu talagalayna waa intaasi amaan allah